isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay, oo aan sidan shalay ku wargelinay saxaafadda. Qayb loo gooyay haddii lacala uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalaya shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, oo naga kaalmeynaysa in 4 qaybood ee loo gooyay ee Banaadir laga gooyay ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono iyagaa dib habeyn ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadii ugu horreeyay oo call center-ka nambarada na siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeenka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaale waxay ku kaalmeyn karaan. Waa mahadcelinaynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii alle idin si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyay. Isbitaal Banaadir Martini hawshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24 saac. Waxaan ku talinaynaa marka maadaama nambarka uu sii kordhayo ee xanuunkii magaalada uu ku jiro, in horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaale wixii loo samayn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka, waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii la iska fasaxo, waddanka la xiro, aana la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bini aadamnimo. Waxaa loo yeelay in cudurkan aad loo xakameeyo oo la dhimo inuu ku faafo gudaha bulshada. Qof kastoo innaga naga mid ah waxaa saaran waajib in uu ka hortago qofka gurigiisa inuu isku xakameeyo, in uu ku dadaalo nadaafadda, siiba gacmo dhaqashada iyadoo saabuun iyo sanitizer lagu dhaqanayo ugu yaraan 20 ilbiriqsi iyo ka badan, in maaragtay meelaha goobaha laysugu taga aana la tegin. Sidaad la socotaan, banda waa lagu soo rogay magaalada, wax kale looma yeelin. Xayiraadaas waxa waa in hoos loo dhimo chance-ka in dadka ay isdhexgalaan. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka waxay u badan tahay dadka dhallinyarada ah, 20 ilaa 40 jirka. Alxamdulilah, waa dad intooda badan xoog leh, immunitygooda uu fiican yahay. Laakiin ogaada, qofka jirkiisa mar hadduu jeermiska galo waa gudbinayaa, xataa hadduusan xanuunki Ilaahay ku ridin uusan ku dhicin. Marka ha u gudbinin xanuunka reerkaada iyo ciddaada iyo saaxiibadaada iyo dadka aad jeceshahay. Gurigaada joog, isxakamee. Haddii aad aragto calaamadihii takhaatiirta iyo dadka cilmiga uleh ay sheegeen uu la leeyahay, intaan waa calaamadaha, soo raadso kaalmo caafimaad. Waxaan kaloon rabaa inaan ka codsado dhakhaatiirta iyo isbitaalada magaalada joogto. Dr. Fujana waa iga dambeyn doonaa, si fiican waa usii sharxi doonaa. Dadka ha ka celinina isbitaalada markay yimaadaan. Qofka waa waajib inuu soo raadsadaa xarun caafimaad hadduu dareemo caabuqa calaamadihiisa ama xanuun kale, inay yacni iyagoo taxadaraya qofkii qaabilaan kadib noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo jira xaalado badan, dad masaakiina oo xanuunsan, oo xanuunno aad u daran qabo, oo kooma qaarkood ku jiro, last minute qofkii markuu dhiman rabo inta naloo soo saaro ambulance isbitaalka la keeno oo wax yar kadib dhinta. Ma aha wax laga qurxoon yahay. Qofka bani aadamka waa loo tagaaya, analysiska waa laga qaadaa, laakiin yaanan la rafaadinin ummadda. Waajibaana wada saaran kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, aan ku dadaalno saan u xakameyn lahayn cudurkan oo ka hortegi lahayn. Aad iyo aad.